dowdiyal halka aad wali naga daawaneysaan waa telefishin qarqa Soomaaliyeed halkan garbiga waxa taagan Khalif Abdul Qadir Macalin Nuur oo kamid ah mashaaqda ugu waaweyn gudaha dalka Soomaaliya halkan oo ah darjiga daasoon waxa ka socdo dabaaldega dhalashada bisha Mowlid waxaan halkaas ku yimid kumanaan ka kala socda qaybaha kala duwan ee jamacada Sheikh Daawud Cunsow Khalif Abdul Qadir soo dhaw بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صلاة سلام على من اتى الى الكون ابهى من القمر نبينا صوبا صلى الله عليه وسلم دل شدي سوى ما انت ومال فرح بدن كائنات كرن ايكو فرحين قف مسلم انكو فرحين مجرته قف نبينا ودا شيء oo koonkan la keen aan ku farxin gaal waay qofkii nabiga inuu dhashay aan ku farxin gaal waay sallallahu alayhi wa sallam nabiga sallallahu alayhi wa sallam inuu soomo ugu farxay dhalashadiisa anagana madiixiisana akhriyana ku farxayna inaan sadaqa bixin aan kula farxayna inaan quraanka akhriyana ku farxayna sallallahu alayka ya sayyidi ya rasuulallah ummada soomaaliyeed waa ku aan baxday waa kana maanta waxaan taaganahay daljirka daasoon madaxweynihi waa usoo hambalyay ummada wasiirkii oo arkayseen wasiir ku-xigeenkii awqaafta inuu madaxtooyada ciidanka kula dabaaldegay dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam culammadii oon kala maqnayn halkanay joogtaa berina waa qabanaynaa insha allah mu'asasada macalin nuur mawlacana waa la isugu imaan doonaa ilaahu nabiga maxabadiisa nasi ilaahu aragtigiisa nasi sala sunadiisa ku noolay naga dhig shafaacadiisa ilaahu na geli xawdkiisa ilaahu na cabsi jannada micigiisa ilaahu naga dhig ilaahu nabiga micigiisa naga dhig ilaahu micigna wixiisa naga dhig kuwa ku farxay ilaahu naga dhig farxaas kuwa jannada ku gal ilaahu naga dhig kuwa nabiga ku farxay ilaahu naga dhig sallallahu alayhi wasallam kuwa farxaas jannada ku gal ilaahu naga dhig mashaayikhdeenna Sheikh Cismaan xidiga uu ka mid yahayna ilaahu noo dhowr isdalkan ilaahu noo badbaadi khawaarijtan ilaahu jabi shabaabkan ilaahu jabi dowladana ilaahu tawfiiqda waafaji ciidankana guusha ilaahu siiya